marka aan eegno maanta xaaladda dalka kulaba siyaabo badan bay ay u murugsan tahay waxa weeyaan kulab gobolada galbeedku xogaa nabad wax gudda inay ka yar nabdoon tahay laakiin aaway barimee buu hodlamee midna ma hayno dee yaa waxaan bari uu sii socdaa ciidamadiisa waynu aragno way socdaan oo saraakiil iyo jabhad intoo way baxeen buu hodla shir baa ka socda imika oo laga tishanaya xaaladda dalka xaaladooda marka waxa weeyaan warde waxa ciidamada iyo hawshan aad iyo aad bay u xun tahay waxaa dhici kartaa inay iska hor yimaadaan ciidanka dhexdiisa oo ay istilaam ba waxa weeyaan ciidamadii barg waa sii socdaan kuwii galbeedkuna waa socdaan waxa weeyaan war in dee waxaan u malaynayaa xoogaa sandareera ay qabi jireen sandareeradii waa laga gooyey oo waxa weeyaan ninku dee gunaha yar haddii uu waayo wuu iska sii soconayaa midda kale saddex arrimood oo aada u waaweyn baan anugu ka fikiraa oo dhaa warbille waxaas idigu qarxe waxa weeyaan xaggan bariga markaad eegto amba koonfur kenya iyo soomaaliya waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya xifaaltan weyn inay qarxeena laga yaabo halkaa bulsho badan oo soomaaliyeed oo cidda hadday wax dhacaan ku soo gelaya oo iman doona baa jira oo aynaan maartay aanad qaadi karin ruuxa la doonaya intaa laga tashado ta kale waxa weeyaan halkaa itoobiya qalaaso siyaasadeed baa ka jira qalaasaa siyaasadeed ka jiraana innaga dhibteenna weeyaan dhib aada u badan baa inoogu sugan waa dal boqol kun boqol milyan ah maanta hadday maanta ay wax weyne ay ka dhex dhacaan saddex milyan oo ku soo gala ma qaadi karaysa daadkaa ku qaadaya oo imikadan baa waxa weyaan xaggan galbeedka kaloo culayska u soo saarnay oo dad badan oo soo baxay waa jiraan oo hadalo oo kusoo gelaya oo imaka waddada aada sii socoteed boorama qabanaysa sio saa loo lugaynayaad arkaysaa oo ay xaggan u soo socdaan waxa weyaan taasina in laga gaashaanto oo halkaa wadnaha farta lagu hayo ayaa nagu soo jeedin lahaa midda kale itoobiya waxay samaystay ciidanka badda ciidanka badda baddan loo samaystay waa tee baddan loo samaystay waa tee dee waa taadan itoobiya bad ma leh anu waxaan weli waxay ku naaloon jireen inay gobollada galbeedka oo dhan ay ka mid ahaayeen itoobiya zeyla iyo berbera inta u dhexaysa inta ay ku soo socdaan waa intaas taana in digtooni laga qaato ciidanka badda la gaajo ilaalo fiican la sameeyo qaraxa halkaad bu ka yimaadana taasaan anugu leeyahay waa in laga sii gaashaanto midda kale iskuulladeenu maanta way badan yihiin jaamacado way badan yihiin sanad walba waxaa soo baxaa intaasoo arday kumaan kun arday baa soo baxa kumaanka arday shaqo ma helaan waxba ma helaan inay innaga dhexdeenna ay ka qaraxdo inamadaasi markay biiran ay soo birso ay soo birta ay waayay arkaan waayaha ka jira meesha inay iyaguna qasina u kiciyaan waa laga yaabaa shaqo qaran baa la sameeya shaqo qaran maxaa lixdan baa laga qaatay gobolkana shan baa laga qaatay waxa waxaas ma tarayaan war waa in innamadaasina jaamacadaha iyo waxna laga sii hortago oo loo diyaariyo wax haddii kale dee innagaa iscuni doona dalku arrimacankaasi ku jiraa waxna inoogama yaallaan hala waxaynu u dhigno oo aynu samaysanina ma jiro warqarxadaasaan ka baqaynaa ciidamadana hala ilaaliyo dhexdooda hala kala ilaaliyo waa isdilayaan waa kala socdaan waxa weeyaan kaan hala kala ilaaliyan leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu